برس آب کوگوبل که تقدر مدنی حمسه محمد عبده ای وح وریس خاصی کسیه مقاله دبرو عجارهان حفیز کیس تلویزیون کیستار وحناو قرین تبه قدمیو که هدله حال دگوده نبودگلیه دیا باره های وقت حاضر کن که تاگن دیگر ندا کوگوبل که تقدر گودهان رونتی حال دگود کوگوبل که هدی آن وربحین کوبن آن دیکسیو حال دگود نبودگلیه دیا کوگوبل که هدا وی ونکسنت های وح پرولم او کشی رم چرا رونتی وح چرا اون مرکل ایبو مقاله او امکا لفته ده هوس آدوسی دعایم حوا ربشده هر دنیا راه اویده دنورون تیسی فعلا لغه هول قلیو همین دی بودن بیی ای مارتی هر تو کسان قطعی مال هوسه گودهان لگو ول کوه حال مارتی حالت نبود قلی در رو کشیره مچیران آد بانی سگون اکسنت های واحد چرتا انو گو ول کوه دو حنچوگی می دکوبن این تاسنا ور کوه رو حنده شقدی حفیز که این مارتی ایارو کشیری een way jiraan markaan eegno abaarta oo kale meelo ay ka soo baxayaan biil aan laga soo sheegay oo gobolka oo way jiraan oo aad mooto inay soo muuqato sansaan abaareed hadii Ilaahay subxaanahu wa ta'ala aanu raxmada sida ugu dhaqsaha badan aanu inoogu shubin marka runtii waxaan noo balan gareysnayd inaanu kormeer guud hadii Allaah uu dalo ogolaado aanu ku soo sameyno dhamaan degmooyinka gobolka si aanu xogogaal ugu noqono حالت لبته ای که چرته لکین سیگود هدان مارتی کوشه گو وی چرند میل او این تیم که همچونه داد که الکن لوبی مدنی رو طول این بدن مارکتی ولگا سوشیگیو این پیلان لگا سوشیگیو تن ای مرکی حلقه بر سابنی مگ قبل کتور لوم مگ عبی حمص محمد عبده ای وحی برشده کلا دوون قبل کنتوق در رقابتی ید دیلا وح قبض مادام وجودمیو کسوچه دو قبل کنتوق در بر ساب کان وی دی سوال نه حرکت دو دیگنا وح و کج جوابی ازجو gudoomiyahan ee maxay ka filan karaan shacabka gobolka Togdheer ee adigoo deegaanka Togdheer ka soo jeeda madaxda laga dhigay runtii markii hore dhamaan bulshada gobolka Togdheer ee runtii filanaysa inaan wax wanaagsan qabano intaan gobolka joogno aad iyo aad baan u salaamayaa runtii wayna soo dhaweeyeen si wanaagsan oo hagar la'aan bay loogu muujiyeen inay nala shaqeyn doonaan qofku kaliya wax uma qaban karo لكن بجتمع هذه وسبوت كريه أو تاجره واحد بدن بمارتي رقابة كريه أنا أقول لك دولة سياسة الحكومة إن مارتي قالوا ذيك كي هي مدحونة هنا إن صبيح عبد واحد أنا كد ذلينا إن أنا أنتي إطال كي جاوا واحد أنا قابن كرينه طاعدني مو يو شقه فنان أنا كقابن أنا أقول مارتي صارنا عليك إن مارتي كابياشة إن لقالها إن برشدة عافيماتك nabadgelyada waxbarashada dadka barakacayaasha runtii oo aan halkan u marinayo maaragtay deeqbixiyaasha iyo hay'adaha caalamiga ah inay jiraan gobolka dad badan oo barakacayaala in lala soo gaaro maaragtay waxtar oo hay'adaha iyo dadka deeqbixiyaashaaba maaragtay aan halkan u marinayo in dadkaas sida ugu dhaqsaha badan wax loogu keeno oo wax loo soo gaarsiiyo waxa weeyaan wax waliba waxay ku suurtageliyaan marka ay mujtamacu gobolka Togdheer ay nala shaqeeyaan dadka ay maaragtay qurba jooga ah ee gobolka u dhashay iyaga laftooda ay maaragtay fikirkooda wanaagsan ee saliimka ah waxtarkooda ay maaragtay la soo barbaristaagaan mujtamaaca gobolka Dheer si ay maaragtay u soo celino taqadi uu gobolka Togdheer uu ku lahaa Jamhuuriyadda Soomaaliland 13kii bishii November ee sanadkii hore ayay Soomaaliland shacabkeedu u dareereen doorasho madaxtooyo oo lala yeeyay xifaaltan ka dhixiyay xisbiyada kadib waxa muuqda raad ay ka tagtay doorashadaasi oo ku aadan kala fogaanshaha bulshada barasabka ayaan weydiiyay waxyaalaha ugu qorsheysan midaynta iyo horumarinta bulshada gobolkiisa dawladankeena oo dimuqraadiya nidaamka dimuqraadiga ee xisbiyada ee doorashada ayaynu qaadanay doorasho horeen oo dadka way ka soo dhaceen oo doorashada maanta dhacday waa doorashadii saddexaad laba doorasho hore ka horreeyay saddexda doorashaba waxaa ku guuleystay ee xisbigii oo qadaray Ilaahay waana jirayaan doorashooyin inta aanu nidaamka dimuqraadiyada haysano doorashooyin dambe way jiri doonaan dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan gudaha dibad meel ay joogan baa waxaan jecelahay in aanay maaragtay ku sii talax tagin oo maaragtay xanafta yar ee doorashooyinka ay reebaan aanay dee inala dhaafin in maaragtay xayndaabka ee jamhuuriyadda Soomaaliland maalmihii ugu dambeeyay ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa waxay soo qabqabanayeen olol kala duwan ay ka sameeyeen gudaha magaalada Burco maandooriyaha Khamriga oo si ba'an loogu soo taariibinayo magaalada Burco barasabka ayaa arintaasi ka hadlay waxaana uu fariin u diray ciidda ku mashquulsan ka ganacsadaha maandooriyahaasi waxaan jeclaa ciidanka booliska ee gobolka Togdheer inaan halkan uga soo jeediyo
mahadnaq dhowr iyo toban ka cashay aan joogay gobolka waxay qaadeen talaabooyin aad iyo aad u wanaagsan lagu diirsan karo een hawlgal adag bay ku jiraan waxaanan jecel lahay een anaga xukuumadda la kaashanayna in aan kor u qaadno tayada maaragtay ciidanka booliska especially ciidanka xuduudaha oo bahalkii khamriga ahaa wuxuu imi kale soo saaray kaabiga een bulshada deer reer togdheera meel kasta uu joogo tuulo degmo xaafad meel kasta uu joogo waxaan ka codsanaynaa inayna soo sheegaan oo ay soo een laamaha amaanka la soo xidhiidhaan markay arkaan dadka ku hawlan ganacsiga maanduuriyeyaasha si ay u badbaado mujtamaceen cidda loo keenayo ee loo soo wadaa maaha meel kale loo dhoofin maayay wax loo wadaa un waa dadkeenna gabagabadii xamse maxamed cabdi bara saabka gobolka tugdheer waxa uu fariin u diray shacabka kala duwan ee gobolkan tugdheer ugu baaqay inay isku tashadaan si loo horumariyo loona xoojiyo sumcadda uu gobolkan tugdheer ku leeyahay guud ahaan geyga somalilan ka xukuumad ahaana anaguna waxa way anagu siyaasadda ka duuleyna wax kasta oo suurtagal oo dhalinyarada gobolka tugdheer aan u qaban karo waanu qabanaynaa bicos sportsko kale haddii dhinaca sportska la xoojiyo oo la wanaajiyo oo naadiyo samaysmaan oo maaragtay sportski dhalinyaradu ay ku baraagto waa tallaabo dhinaca loo qaaday marka koowaad in aan ka shaqayno nabadgelyada oo ka wada shaqayno nabadgelyada gobolka oo budrig u ah ama aasaaska nolosha ah oo haddii nabadgelyo la waayo aan maaragtay nooli jirin in aan ka wada marka labaad waxaan u dirayaa dadweynaha gobolka togdheer bulshada qeybaheeda kala duwan in aan laga qayb qaato mashaariicda horumarinta ee ka socota gobolka in ay ka qayb qaataan oo qurbijoogu ka qayb qaataan oo qolqoljooga iyo ganacsatada iyo maaragtay shirkadaha maaragtay waaweyn gobolka ka dhisani ay ka qayb qaataan arrimaha horumarinta ee gobolka ka jira haddaan inagu isku tashano wax badan baan qabsan karaa وخالد بكيلي فغانا رقا حورتا يستار تيفي برعو